waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada mootabajajka ku shaqaysata inay sax ahayn barnaamij in la sameeyo oo barnaamij fowdo wata oo dawladdu ay soo ogeyn in la sameeyo saakay waxa jidka Makkah al mukarrama ila Tarabiyana waxa ka dhacay barnaamij ay sameeyeen dhalinyaro mootabajajka ku shaqaysata ayaga oo ka cabanaya lacago laysanka oo lagu siyaadiyay iyo ganaaxyo lacag ah iyo waxyaalaha saas ay ka cabanayeen laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada mootabajajka ku shaqaysata inay sax ahayn barnaamij in la sameeyo oo barnaamij fowdo wata oo dawladdu ay soo ogeyn in la sameeyo waxaan la kulanay guddi ayaga ka socday oo markii dambe oo ay barnaamijaha sameeyeen aan inta u dirnay rag ay ka mid yihiin guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyaasha saldhigyada qaar aagaas taliyaasha saldhigyada jooga iyo agaasimaha waaxda maaragta ganaaxyada ee gobolka Banaadir ayaan u dirnay waxaan iri guddi ha iska soo saareen waxaan kula kulanay qaybta guud taliyaha qaybta guud gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo taliyaha qaybta guud ee taraafikada wadooyinka iyo aniga ayaa la kulanay guddigaas waxaan u sheegnay inay sax ahayn inay barnaamij iska qabtaan lana ogolayn barnaamij in la qabto aa sharci ku qotmin sidii sabab kin waxaan rabaa inaan u sheego fariin inaan u diro bajaajleyda sideeda cabasho dadweynuhu waa caba karaan qaybaha kala duwan wixii markaas ay rabaan ha ka cabteen laakiin cabashadu waxay leedahay asluub loo soo gudbiyo oo ah in xafiisyada dowladda howlahaas ku shaqo leh in ay soo aadaan una sheegaan cabashada ay qabaan intaysan barnaamij qaban barnaamijku sideedaba waxaa ku dhex dhuumanaya dad badan oo aysan dan u ahayn nabaddu ay dhibaydo ama magaaladan maaragtay inay xasilnaato ay dhibaydo sidaas darteed ama ha noqdeen maaragtay kuwo nabadiida oo shabaabka iyo waxa la midka ha noqdeen ama kuwo kaloo dan leeyahay ha noqdeen intaba ah marka waxaan rabaa inaan ka digo mar kale barnaamij in inta la iska soo baxo la iska barnaamaxo suuragal marnaba ma noqon karto haddii annaga inta naloo yimaado cabashada aan wax ka qaba weyn ha la barnaamaxo laakiin annagoo cabashadii waxba ka qaba weyn annagoo aan naloo sheegin wixii jira annagoo maaragtay haddii dhib ay tabanayaan gaadiidka dadka bajaajta ku shaqaysta iyo gaadiid kale intaba aysan cabashadii maaragtay aysan noo soo gudbin inay barnaamaj la iska qabto waxaan u dareemaynaa in waxaas gacmo kale ay ku dhex jiraan wax allaale iyo wixii ka yimaadana waxaa mas-uul ka ah dadkii barnaamaxa qabtay marka hadda shaqaan kala qaadanay oo annagana maaragta aan qaadanay ayagana ay qaateen guddiga ay soo saarteen